waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobson TV. qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Al-Shabaab oo markaan wax weyn ka bedelaya qaabka ay u shaqeynayeen iyagoo markaan isbedel xoogan ku sameynaya jiritaankooda. kooxda oo ogolaatay qodob dowlado badan ay u soo jeediyeen maxay tahay arintaasi ay markaasi ku dhaqaaqayso kooxda Al-Shabaab. kooxda oo sidoo kale tallaabo qaadaysa tallaabadaas darteedna doonaysa in ciidamada shisheeye markaasi dalka isaga baxaan. wasiir Robow oo ka hor yimid arin la qorsheynayay in Soomaaliya laga fuliyo haddaba maxay tahay arintaasi uu hor istaagay Robow. ganacsada caan ah oo sir weyn banaanka keenay isagoo sheegay in canshuurta laga qaado ganacsatada markaasi lagu qaado xafiisyo u dhow filla Soomaaliya. Cali Jeete oo shaaciyo qorshe cusub oo dagaalka Al-Shabaab lagu wajahayo. qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi daawada waxaa si xushmad ku jirta kaaga codsanaya inaad channelka subscribe taabato muuqaalkan like dhahdo oo sii share gareysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. mar waliba daawada waxaan u taaganahay inaan ku soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ee ku saleysan. waa maalinimo Khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay 17ka bisha 11 November sanada 2022. waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa shaaciyay inaysan wali waxba iska bedelin lacagihii canshuurta ahaa ay Al-Shabaab ka qaadi jirtay xilli dowladda Soomaaliya soo saartay go'aan mamnuucaya bixinta lacagahaasi. ganacsatada xoolaha qaarkood ayaa VOA la wadaagay dukumiintiyo muujinaya in lacagihii kooxda Al-Shabaab markaasi qaadi jirtay ay sidooda markaasi uga qaadaan maadaama aysan wali jirin qorshe dhab ah oo ay dowladdu ku wajahayso arintaasi. ganacsato la hadashay laanta VOA ayaa sidoo kale shaaciyay in markaasi xafiisyo ku yaala Muqdisho gudaheeda oo qaarkood ku yaala meelo u dhow filla Soomaaliya Al-Shabaab lacagta canshuuraha ku qaadaan. lacagihiina laga qaadi jiray waxba iskama bedelin tan iyo markii dowladdu ay sheegtay in la joojiyo lacagaha la siiyo Al-Shabaab. waxaa dhibaato kala kulanaa isbaaro u taala Al-Shabaab deegaanka Boqda ee gobolka Hiiraan haddii aan warqad ka wadan dalladda dhoofinta xoolaha kama gudbi karno isbaaradaasi oo 40 kiiloomitir u jirta degmada Buulaburde ayuu yiri ganacsade codkiisa iyo xogtiisa ay qarisay VOA-dana la hadlay. neefkii waxay Al-Shabaab ka qaadaa $10 halka dalladda ay ka qaado $4 taasi oo ku wada qoran warqadda dalladda ay bixiso. waxaana intaasi dheer lacagaha zakada oo ah $25 sanadkii. sidoo kale waxa uu eedeeyay dalladda inay Al-Shabaab ku wargeliso haddii ay ganacsatada bixin lacagtaasi in markaasi naftooda halis soo wajihi karto. inkastoo oo arintaasi uu beeniyay mas'uul ka tirsan dalladda oo ay la xiriirtay VOA-da. wax canshuur ah oo aan ururino Al-Shabaab ma jirto. waxay dalladda ka diiwaan gashan tahay rugta ganacsiga oo waxa sharci ka haysanaa wasaaradda xoolaha iyo wasaaradda ganacsiga. waa waxba kama jiraan waxaasi oo canshuur aan ninkaasi u ururino ma jirto ayuu yiri gudoomiyaha dalladda dhoofinta xoolaha. arintan ayaa xoojinaysa walaaca laga qabo in Al-Shabaab ay shatiyo kala duwan u adeegsato qaadista canshuuraha ay ka qaado markaasi ganacsatada Soomaaliyeed. sidoo kale waxa ay markaasi ku soo aadaysaa arintan xilli dowladda Soomaaliya ay wali wado
dadaalo ay ku dooneysay inay ku joojiso ama ay ugu yaraan ku dhinto dhaqaalaha ay al-shabaab ka qaadaan ganacsatada dowladda, oo markaasi ay dowladdu horey ugu tilmaamtay lacagaha laga qaada ganacsatada mid baad ah oo dhibaato lagu geysto shacabka Soomaaliyeed, iyada oo u hanjabtay in sharciga la keeni doono ciddii ay ku caddaato arrintaasi ee fududeysa. Dhanka kaleetana Robow ayaa ka hor yimid arrin la qorsheynayay markaasi in Soomaaliya laga fuliyo. wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in la tirakoobo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha ay markaasi maamulaan kooxda al-shabaab. Wasiirka ayaa soo jeediyay in kooxda al-shabaab laga xoreeyo dalka inta aan la sameyn tirakoobka ay qorshihiisa wado wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. kulan uu Mukhtaar Robow hadalkan ka sheegay ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana looga arrinsanayay sidii dadka Soomaaliyeed loogu sameyn lahaa tirakoob sax ah. Sidoo kale wasiir Mukhtaar Robow ayaa qiray in tirakoobka lagu sameynayo dadka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay nabadgelyada iyo sidoo kale higsiga dowladnimo ee dalka. Diiwaangelinta waxaa ka horeysa in ammaanka dalka la sugo oo awood la isugu geeyo. Nolol ma jirto ilaa ammaan la helo, kadib ayaa diiwaangelin hawsheeda la geli doonaa, ayuu yiri. Wasiir Mukhtaar ayaa sheegay in adduun uu aragti aan sax ahayn ka haysto tirada dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad badan, marka la diiwaangeliyana adduunku wuu la yaabi doonaa tirada, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in wasaaradda diinta ay waajib ku tahay in wax kasta oo la sameeyo ay shareecada waafajiso. Wax kasta oo la sameynayana waa in la hubo shareecadeedana waafaqsan tahay. wax kasta oo diinta khilaafsanna ma socon doonaan, ayuu yiri Mukhtaar Robow. daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamij waraadkeena. haddii aad nala soo gaartay qaybtan daawada, waxaa si xushmada ku jirta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, oo aad u sii share gareyso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. mar waliba waxaan u taaganahay inaan kusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ee ku saleysan.